maxkamad ku taala magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa 3 sano oo xadhiga ku riday sarkaal ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Puntland oo lagu heelay in uu ka ganacsanayo aqoonsiyo been abuur ah oo uu siin jiray ganacsatada kalluunka. Maxamed Cali Muuse oo ah madaxii maaraynta kalluumeysiga ayaa xukunkiisa lagaga dhawaaqay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso kadib markii uu muddo u xidhnaa baarista eedeymaha loo haystay. Maxkamaddu waxay xorriyadiisa u soo celisay Maxamed Cali Arcara oo ahaa sudowihii wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Gardafuu, kaas oo eeda la wadaagaya mas-uulka xukunka lagu riday ee dambiga lagu helay. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogto daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.